وأنا أقول لك أنا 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 يشروع لك على ذلك ويالا garayo idin kaga imaanaya TV ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi aniguna waa intisaar Saalax Hussein qodobada aad ku daawan doontaan waxa kamida taliska ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo ku howlan dalacsiinta qaar kamida saraakiisha ciidamada asluubta dawladda Soomaaliya madaxweynaha Puntland iyo wafdu oo hoggaaminaya oo isugu jira isimo xilibaarna iyo wasiir ka tirsan Puntland oo maanta u ambabaxay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubaland. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxa uu booqday isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa kaasoo lagu soo kordhiyay 60 qol oo loogu talagalay inay jiiftaan dadka bukaanka ah. Ruux dawladda Mareykanka ay si weyn u raadinaysay oo la sheegay inuu u xiran yahay dawladda Soomaaliya. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ugu baaqay dadka dalka ka maqan ee guriyahooda xoog lagu haysto inay dib ugu soo noqdaan dalka isla markaana ay la soo xiriiraan maamulka gobolka Banaadir. Wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha Soomaaliland Abid Diirye Nuur oo noqonaya wasiirkii labaad ee muddo 48 saac gudahood isacsilay. Daawadayaal qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga balse marka hore ku soo dhawaada qadar adeega bulshada. kulanti wanaagsan marka le daawadayaal taliska ciidamada asluubta ee dawladda Soomaaliya ayaa waxay maalmahan ku howlan yihiin inay dalacsiyaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada asluubta ee dawladda Soomaaliya warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Muxuddin Macallin Cabdulle MMC sareyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed sareye guud Hussein Hassan Ismaan oo la hadlayay warbaahinta kadib markii uu ka qayb galay munaasabad lagu soo afmeerayay xuska 48 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in taliska asluubta Soomaaliyeed uu ku hoolan yahay sidii loo dalacsiin lahaa saraakiil ka mid ah ciidamada asluubta Soomaaliyeed tariyo waxa uu ugu horeen shahaadooyin ku doonsiyay hay'ado iyo sidoo kale ururo kaalmeeya ciidanka asluubta Soomaaliyeed isagoo dhinacyadaas uga mahadceliyay wada shaqaynta wanaagsan oo ay la leeyihiin taliska ciidamada asluubta Soomaaliyeed waxaana dhinac kale uu sheegay in iminka taliska asluubtu uu qorsheynayo sidii loo dalacsiin lahaa saraakiil ka mid ah ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo uu ku amaanay gudashada waajibaadka saarnaa tan kale waxa ay soo hartay dalacaad ciidanka macnaha waxba tabanaysan أنا إذا العادين إذا نوع كلا أيا وحن جي محلي هذا مدحتويد مدحوينا وجي كل أسان كور سجينا تنكلا أسكرت مركا أنصولات أسكرت وحوي أنا وكفلن وما بعنا دولة أنا ما أركتي محو أسبطور كاب إلا من دبل أنا كفلن تلياشن وأمري ما أركت كل بنك ألف كدنا وأنا مسترن دونا هدي اللي ده نك اللي قصوت كده دي دشبني عمل لو صوت كي lagama soo tagi karin asluubta marka taasna waa ogaanaysan ee ma aragtay waxaan rabaa marka aniga khutbad inaan soo gaabi waqtiga waa gaabin yahay waqti fiican ma haysano feestadan maanta waxay gunaanadkii waxay feestadii hore way macnaa maalintii xagga xogo waqtiga naga gaabtay maadaama waqti naga gaabtay ana hataa ma hadlin inkastoo aan ku tali galin inaan hadlo marka xogo waxaad moodaa dad orday ay la socday saas ayaan u soo gaabinay maanta waxa weeyaan wixii aniga aan sheegi lahaa waxa sheegay onkod
taliska asluubta Soomaaliyeed ayaa bilahi dambe ku hoolana sidii uu uga xusi lahaa magaalada Muqdisho iyo qayb ka mid ah gobolada dalka xuska munaasabada 4-nation san guuriday ka soo wareegtay aasaaska ciidamada asluubta Soomaaliyeed Muhiidin Macallin Cabdulle Soomaali General magaalada Muqdisho madaxweynaha Puntland Cabdulle Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hoggaaminayo oo isugu jira xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan Puntland ayaa maanta u ambabaxay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubaland warbixintaasi waxaa magaalada Garoowe inooga soo dirtay wariyaheena Maymun Cabdirasaaq Khaliif madaxweyne Cabdulle Maxamed Cali Gaas ayaa inta uu san ka dhoofin gagada dayuuradaha ee Garoowe International la hadlay warbaahinta wuxuuna ka warbixiyay ujeedka safarkiisa isagoo sheegay inta uu ku sugan yahay Kismaayo inuu kulamo la qaadanayo madaxda ugu sareysa maamulka Jubaland ayna ka wada hadli doonaan la tashiyana ka sameeyayaan geedi socodka nabadda Soomaaliyeed horumarinta iyo adkeynta midnimada Soomaaliyeed madaxweyne Cabdulle Gaas wuxuu sidoo kale sheegay inay ka wada hadli doonaan madaxda maamulka si adkeynta xiriirka Puntland iyo Jubaland oo uu sheegay in ay ka dhaxayso fikir dawli ah waxaan u soconaa inaannu xoojino adkeyno xiriirka ka dhaxeeya Puntland iyo Jubaland labadaas dowladood federaalka Soomaaliyeed waraaraha ah xiriir waxaan naga dhaxeeya heerdiba waxaan naga dhaxeeya xiriir Soomaalinimo waxaan naga dhaxeeya fikir dawli ah oo aan wada aaminsanahay oo Soomaaliya inay horo socoto Soomaaliya inay dowladnimadeedii iyo karaamadeedii iyo sharafteedii dib u soo laabato inaannu marka wafdigaasi oo qaadanaya socdaalkaas oo qaadanaya muddo 3 bari ah aanu ku tagno Kismaayo dowladda iyo madaxweyne Axmed Maxamed Isla Axmed Badoobana aanu yalla yeelano wada tashi ku saabsan geedi socodka nabadda Soomaaliyeed horumarinta iyo adkeynta midnimada Soomaaliyeed ayaanu soconaa insha Allahu rajaynayaa in socdaalkaasi uu noqdo mid guul ah madaxweyne Gaas ayaa inta uu ku sugan yahay Jubaland ka qayb galaya xaflada baarlamaanka cusub loogu sameynayo maamulkaasi si talo Puntland ugu yeelato dhismaha golaha shacabka ee Jubaland maadaama Puntland horey uga qayb qaadatay dhismaha guud ahaan maamulkaasi safarka madaxweynaha waxaa ku wehelinayay xilibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ismada dhaqanka oo uu ka mid yahay Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada waana markii ugu horeysay oo madaxweynaha Puntland ay la safraan ismada dhaqanka Maymun Cabdirasaaq Khaliif Somali Channel Garoowe madaxweynaha Puntland Dr. Cabdulle Maxamed Cali Gaas ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta Jubaland isagoo markaas kulamo la qaatay madaxda sare ee maamulka Jubaland warbixintaasi waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyaheena Mas'uud oo ku sugan magaaladaasi wafdigan ka socday dawladda Puntland ee soo gaaray maanta magaalada Kismaayo waxa uu gaaminayay madaxweynaha Puntland Dr. Cabdulle Maxamed Cali Gaas waxaana isku jireen wasiirro xildhibaano iyo salaadeen ka soo jeeda Puntland wafdigan ayaa markay ka soo degan gegada dayuuradaha ee magaalada Kismaayo waxa halkaasii ku soo dhaweeyay madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaan iyo qaar ka mid ah golaha wasiirrada dhalinyarada ururada bulshada iyo haweenka markii uu garoonka diyaaradaha ka soo degay madaxweynaha Puntland soo dhaweyn kadib waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka Jubaland ee magaalada Kismaayo soo dhaweynta kadib madaxweynaha Puntland Dr. Cabdulle Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa loo galbiyay gudaha magaalada Kismaayo waxaana markaasii lagu arkay wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo oo lagu soo daadiyay ciidamada far badan oo ka tirsan kuwa Jubaland kuwaas oo adkeynayay amaanka magaalada Kismaayo ugu dambeyntii wafdiga madaxweynaha Puntland Dr. Cabdulle Maxamed Cali Gaas iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe ayaa si wada jira saxaafadda ula hadlay madaxweynaha gobolka Puntland golaha wasiirada xildhibaanada odayaasha dhaqanka dhalinyarada amniga waan salaamaya salaam waxaa aada farxad weyn noogu ah in maanta uu noo yimaado wafdi ka yimid Puntland oo aan leeyahay way fiicanta reer Puntland inay yimaadaan Jubaland sababtoo way gardaadiyeen way socod bareen way la soo halgameen waxbay la soo bilaabeen booqashadaani waa booqasho soo daahday leh meeshay doontaa ka timaada laga bilaabo waqtigii madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Farool ilaa waqtigan
من سويني وحبي سويني قفوا حافي عليهم تعالوا على أكبر ميقى في قيقى وحادوا تعالي مركنا تعالوا على أكبر أصدنا نغط مركا إنا ريب بنت لها كانت تدعوا ذي الأكبر هذا روح أحسنا هنا ما أنت ما قلت ما أداك اسمعي وحرنتكم إلقاك شوف الآن يضا ولع عصير دي عن كل شبته وليان تلك بلانا من الحرفين تعالي وأنا مسؤول وين إنا هناك من أنكي نواية عسبرتي إننا وحامس لها هاي إن هذا وقت القصتين سكسي جوكتان عوكا وقلنا سؤال وينتا آيات كأوانا في السنة في مهبب النايد وناقا إيو كالقعالكا وكم مغضي مسؤول ويسي آدي آد مكارا ما نايدنا آدي إيا ما مكارا آدي آي شرف وين بين نوتا هاي إنا نصوب بوقنا جبلان وحنا مثلا هاي جبلان إيو بطلان إلا يهين إلا يسن سوكا يميد يهين أو رنتي وراك ترابضان إيو ربطان ترابضان وانكا وضادات كيري بطلان إيا ربان نصوب قاسي إيو وحان آد يا آد ونا أوليا ونا جينا يا الحرير كوانا أكسر حدا ورنتي إن أو aan kasi aan baqadno xoro marino si joogta ah xiriirkaas labada dowlad ka dhaxeeya oo si xogaysto dan maamul dan ganacsi dabcan waxa weeye Puntland muddo soo jirtay laakiin waxaan inta aan u farxsanahay waqtiga yar oo ay Jubaland jirtay ee horumarka muuqday runtii waxa deesha mudan way aad u wanaagsan intaas ka dib madaxweyne ku xigeenka Jubaland mudane Cabdi Qadir Luga Dheere ayaa waxa uu sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin waftigan Puntland ka socday ee soo gaaray maanta magaalada Kismaayo waxa maanta waxa noo ah in dowlad goboleed Jubaland oo booqasho rasmi ah u yimaado madaxweynaha dowladda Puntland taasoo ah martiqaad rasmi ah oo ka helay madaxweynaha Jubaland ee shacabka Jubaland oo dhan waxay si farxad leh u soo dhaweeyeen madaxweyne Cabdiweli oo qasisay inay ka doonto muddo afar maalmood ah arrimo badan oo dhan waa maamul goboleedada Jubaland iyo Puntland iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed ayaa ka wada doonaa wa safarkii ugu horeeyay oo madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ku soo gaaray magaalada Kismaayo wuxuuna madaxweynuhu u booqan doonaa inta uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo xarumaha dawladda iyo meelo badan oo ka tirsan magaalada Kismaayo Mas'ud Abdullahi Aadan Somali Channel magaalada Kismaayo madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxa uu booqday isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa kaas oo lagu soo kordhiyay 60 qol oo loogu talagalay inay jiiftaan dadka bukaanka ah isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horeysay waxa lagu kordhin doonaa ku dhawaad 60 qol oo loogu talagalay bukaan jiifka soo gaara isbitaalkaasi iyadoo 10 ka mid ah qolalkaasi la jiifin doono dadka madaxda ah ee bukaanka loo keeno isbitaalka magaalada Hargeysa 60 qol ayaa maanta dhagax dhigay Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo madaxweynaha Soomaaliland kadib booqasho uu ku tagay isbitaalkaasi isagoo madaxweynuhu dhayn ku sameeyay qaar ka mid ah qolalka ay jiifaan dadka bukaanka ah sidoo kale waxa uu madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo maanta xadhiga ka jaray qaybo cusub oo isbitaalka Hargeysa lagu kordhiyay iyo goob caafimaad Maxamed Aadan Dirir Television caalamiga ah Somali Channel Hargeysa ruux dowladda Mareykanka ee si weyn u baadi goobaysay ayaa waxa la sheegay inuu u xiran yahay dowladda Soomaaliya warbixintaasi waxa magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyeena Maxamed Kaafi Shaqa Bukar muwaadin Soomaaliyeed oo ka soo tagay dalka Mareykanka 2 sano ka hor sidoo kale FBI-da Mareykanka ee ku dartay liiska loogu doonis badan yahay ayaa la sheegay inuu u xiran yahay dawladda federaalka sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dawladda Mareykanka Liban Haaji Maxamed oo 29 sano jir ah ayaa bishii January oo inuu ka soo gudubnay dhamaadkeedii waxaa lagu daray liiska loogu doonis badan yahay waxaana loogu in shakhsigan sida ugu dhaqsiyaha badan sida loogu wareejin karo dawladda Mareykanka Not only did he choose to go to Somalia and fight with Al-Shabaab, he took a prominent role in trying to recruit people to fight for Al-Shabaab. He also trained with Liban ayaa tagsi wado ku hay dalka Mareykanka waxaana lagu eedeeyay inuu qalab badan ku taageeray Al-Shabaab sida saraakiisha Mareykanka ay sheegeen sidoo kale ninkan ayaa lagu eedeeyay
in dhalinyaro badan oo Mareykanka deganaa uu qoray Al-Shabaab si ay kaga barbar dagaalamaan. Markii ugu horeysay ayaa FBI-da Mareykanka waxay liiska argagixisada ku dartay ninkan oo lagu eedeeyay sidoo kale inuu qorsheynayay inuu weerar ka geysto meelo ay ka mid yihiin dalka Mareykanka. FBI-da Mareykanka ayaa ninkan waxay dul dhigtay madaxiisa lacag gaaraysa $50,000. Al-Shabaabka ka dagaalama Soomaaliya ayaa waxa ku soo biira dad badan oo ka yimaada dalka dibadiisa, kuwaas oo dhalinyaro u badan kana barbar dagaalama. Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, Somali Channel, Muqdisho. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay dadka ka maqan dalka isla markaana guryahooda si xoog ah lagu haysto inay dalka dib ugu soo laabtaan isla markaana ay la soo xiriiraan maamulka gobolka Banaadir. Warbixintaasi waxaa mar kale magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Muxuddin Macalin Cabdulle MMC. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Moongaab ayaa ugu baaqay dadka laga heso guryahooda inay yimaadaan magaalada Muqdisho ay la soo xiriiraan maamulka gobolka Banaadir. Moongaab waxa uu sheegay in maamulka gobolku ka shaqeynayo sidii dadka Soomaaliyeed ee guryahooda laga heysto ay dib ugu heli lahaayeen guryahooda, waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in cadaaladda laga wada shaqeeyo. Duqa Muqdisho waxa uu sheegay in caasimada Muqdisho xamar ay tahay Muqdisho isla markaana ay kulmisay kumanaan Soomaaliyeed oo deegaanka kala duwan ka soo kala jeeda. Waxa uu xusay in Muqdisho iyadoo caasimad ay tahay suuragal aysan ahayn in hanti dad ay leeyihiin xoog looga haysto, waxaana uu xusay in magaalada Muqdisho maamulka ka jira xilligan uu ku dadaalayo sidii loogu celin lahaa dadka muddada dheer sida sharci darrada looga haysto guryahooda. Waxaan dhihi jirnaa sano ka hor Muqdisho ay ku soo laaban doontaa, laakiin maanta oo maalinkan xilka la wareegay saddex bilood ka dhiman tahay, waxaan ku dhawaaqi karaan u maleynayaa marqaatina adiga tihiin Muqdisho ay ku soo laabatay. Mar haddii hantidii la kala heystay laysku celshay, cidda dukumiinti la haysato dhan wixiid ay heshay, ciddada wax saxa aan haysana raalli ahow la yiri, mar haddii ciidamadii booliiskii iyo nabadsugidda gobolka Banaadir iyo maamulka degmooyinka gacmaha haystaan, mar haddii xamar muwaadinkii Soomaaliyeed oo dhan uu siman yahay, mar haddii wax laga baqayo ay yihiin oo quraa sharciga iyo kala dambeynta kaliya oo cid cid baa war u sheegi karta aysan jirin, taas waxay dhiirigelin u tahay inay Muqdisho ku soo noqotay. Muqdisho Soomaalidii weyntii wada dhisatay isuu soo laaban karto. Waxaan rumaysanahay in badan aan ku celceliyaa Muqdisho meesha ay ku taalo istaraatiiji ahaan yaa waxay la mid tahay Warshiiq, Cadale, Marko Barawe ay la mid tahay. Waa magaalo xeebeed, waxay ka duwanta malahan. Marka waxa weeye haddayna Soomaali weyntu yacni wada dhisatay isuu soo laabanna Muqdisho ma sii ahaan karto. Taa waa wax nagu kalifaayo inaan xamar si ay xamar u noqoto cadaaladda awgeed, yacni inaan dadka hantida ku lahay xamar ee si uu gacantooda uga baxday inay gacantooda lagu celiyo si cadaalada. Markaan insha allahu tacaala Soomaali waxaan ugu baaqaa xamarku soo laabta, hantidiinnii gacantaa laydii kelinaa, guryihiinnii dib u dayaca tirta. Soomaali oo 9 million to 1 million lagu qiyaaso waxay u baahan tahay caasimad, waa u baahan tahay hal caasimad. Hadalkan ayuu gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ka sheegay howlgal ciidamada booliska Soomaaliyeed ay ku burburinayeen dhismayaal muddo dheer dad ay degnaayeen, kuwaas oo dadkii lahaa sharciyo ay u la yimaadeen. Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Journal, magaalada Muqdisho. Wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha Soomaaliland Abid Diiriya Nuur ayaa noqonaya wasiirkii labaad ee iscadzila muddo 48 saac gudahooda ee ka tirsan xukuumadda Siilaanyo. Warbixintaasi waxaa magaalada Hargeysa mar kale inooga soo diray wariyaheena Muqtar Ismaaciil Cali. Wasiirka warshadaha ee Soomaaliland Abiib Diiriya Nuur Abiib Timacad oo shir jiraayid ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inuu iska casilay xilkii wasiirka warshadaha ee uu ka hayay xukuumadda Soomaaliland, isagoona gundhig uga dhigay iscasiladiisa si inaanay maamulka xukuumadda gacanta ku haynin madaxweyne Siilaanyo ee ku hayso cid gaari. Waa sida uu hadalka u dhigay: anigu waa Abiib Diiriya Nuur, ahna wasiirkii wasaaradda warshadaha, waxaan iska casilay xilkii aan qarankan u hayay ee wiig muday madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Shirayn. Kadib markii aan arkay in wax si yihiin oo wax khaldan yihiin ayaan go'aankan gaadhay. Maama Carbeed baa waxay tiraa, haddii kuugtu badato maraqa ayaa xumaada. Meesha kuugtii waa ku badan oo iska horiyadaba ka wareeg, inay ku badan tahayna waxaad ku garanaysaa. Wax walow ka soo dhacaaba maqluub ka soo baxaaba
حاجة يعني وجرة ومغلوب كوش غنية وجد معنوه ماها يعني ست هوسة ماها إيه وحنا ذكر كيسة تلوين وذا قلدن وذا محوها مركز كسوة قاطي مرشف الجيوب قدام به طبعا وذكر كيسة رشف يعني واحد لقفير صديق ماهين واحد وين ومذكره يعني دل كان يدد كان أطول كيسة أرنا كيانان ماهين جرجيسة وذا مغلوبها تذكر لك كياني كوا كتجي ماشى يعني وذكر كيسة هنا عنو محوها علمي عقل منا aan lagu sameyn daba socotaa aniga Cabdi Axiis isku bolosi baan ahayn isku siyaasad baan ahayn isku mid baan ahayn ee inkastoo laba qof kala nahay hadana dad yaani bolosi go'da aaminsan oo isku mid oo ayaan ahayn wasiirkan maanta Isaacilay ayaa noqonaya masuulkii saddexaad ee 8-4 saacadood ee u dambeeyay iska casilay xukuumadda oo hoggaamiyo madaxweyne Siilaayo waxaana Isaacilay xubnaha wasiirada ay la tariyo ay ku soo beegmaysa xilli saddex bilood ka harsan tahay muddo xileedka xukuumadda madaxweyne Siilaayo waxaana Isaacilay dal saldhig u ah isku shaandheyntii madaxweyne Siilaayo ku sameeyay xukuumadiisa مختار اسماعيل علي الصومالي شانل هرقيشا شركة تل صومايا داغ العقد وحاي غارسيسي قدقة ودادة اللي بداي إلا عرب سيو إيا أورو كردالي يرادة إيا سونيو وربحين تاس وحا مقالدة هرقيسا إنوغس هدري وريهنا محمد آذان درير شركة دا إسكارسين تعسرقا يا تل صومايا اللي بمناسبة دودو كلا قدسان داغ العقد وردنا فرطان كونو دولار كغيب قادة تلسمها ودادة اللي بداي إلا عرب سيو إيا دسمه يلوسمي يدالة دلال يرادة هير قران يسونيو مناسبة دوكو وادا يكاد عدى حرونت قودة شركة دا تل صوم وحانا شركة دا تل صوم لباتان كونو دولار قدو سيسا قودة دا ودادة اللي بداي إلا عرب سيو ودادة نو عبر كدو لن يهي كنتو كيلومتر وچيكو كوادة ودادة نايا إلا حدا عر تور لدغي سيداد كيلومتر مامل كوحيانك واحد سوقين تا يحليل كدد وينها شركة دا تل صوم محمد عبد الدربو أيا وغورين kahadlay deeqdan shirkadda telecom kaga qayb qaadatay wajiga hore wadada alay baday waxana uu yiri xayli oo cid walba ay qayb ka qaadanayso qodob ahaan iyo shirkad ahaan ba walaal badan la wale marka waxaan leenahay wax shirkaddu haday jeelu heelan tahay inay ka qaadato horumarka dalka iyo qaybaha lagu horumarinayo wadada gobol kasta wax qabsanaya oo horumarka muuqda shirkadda qaybteeda way ka qaadataa إبراهيم حسين oo ah gudoomiyaha gudida wadada alay baday ila arabsi oo ayaa shirkada telecom ka gudoomay lacagtan deeqda ah mahadnaqna halkaas ugu soo jeediyay waxana uu yiri wadada la keenay xilmo wadada Soomaaliland oo dhan umad gaar islaam ku faaxso qaab karo ama xirnaa baan aad baad ma kuma hadlaynaa miisaan xasan ah oo aan ku qabanayaa isaro in fi akhraba magacyo maamus uu way dhilaadaan insha Allah ta'ala shirkadda telecom ayaa sidoo kale $20,000 gudoosisay maamulka dalada dhalinyarada Sonyo munaasabadan oo ka dhacday xarunta dalada Sonyo ugu horeen waxaa ka hadlay maamulka kuxigeenka waaxda suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha ee shirkadda telecom waxaana uu sheegay تحميد وين بين نولا ينولا ذا سونيو وحن كلام ترى سنة قيمة سونيو ترى كوفا المادة ترى ده هي القاعدة كم قاعدة هي ده وين تاي إن قيمة بدن لا هاي حيوان بدن ما دنيا ده ما تهاي ستة وحكم إذا محل الشغلان kulanka waxa isaguna ka hadlay agaasimaha fulinta dalada Sonyo Saciid Maxamed Axmed waxaana uu mahadnaq u soo jeediyay shirkadda telecom waxaana uu ka hadlay sida shirkadda telecom u garab joogto dhalinyarada Soomaaliland waxaana uu yiri محمد آدم درير تلفيشك عالمي غاية سومالي شانل أرقيساء ميد كميدا سلطان كقود أبيلا الله هيبسو عايا وحا اوكا جوابي هذا لك سويري وح قرد إيا سلادين تاقير إيس عسلادا لطليها مدحوين السيلايو وربحين تاسي وحا مقالدا هرقيسا مركلا إنوغا صدري وريهنا محمد آدم درير غار كميدا سلادين يا عقال كميدا بيلها قبوية أي حكومة دا كدفاعي إيدا يوسو جيديين سلادين كميدا بيشاسي أو أي كو سلوك سنايين سامي غيبسي حكومة دا أي كولي يهين وغهرين وحال كاسي كهال لي سلطان نظيف سيد مرة يا عاقل محمود جبريل وحانا يرهدين إيضا أو حد إيا دورالي بيش وحو قبطين بدا حوينه لحاقيرو وداد أنف نظام بدا أي حقيران وبغريستو شيدي وحويان arrimuhu u qabtay waxa tanbiida waxa weeyaan wax aan loo qaban
ومضى ثلاث سومالي لاندر تاع وحن نوق لوقبن بنوقب وحطهم بذا شن تاع سنة دو دردوه وحلت هيي وحن نوقب تاي سنة دوالبا لباتنن أيو صادي دا إن وشام عدها وطبيعيه وقرش طبيعي سيد بيش وحن والله إذا ترلو دش قادلا وما قبنا بيلها ترى بيلها ترى وما قبنا وحويه بيش وقبت هاي وامديبان إيه موسى إيه ثمال إيه يبر إدوال بويلي تهو حنو لنا سيدا وذيك عسيري معارض أنا بمرجين أصلا أنا بانونا هدي الله كده وحنو هاي دولة الصومالي لين بانو هاي وليك جبانو ساسانو هاي لسعونا إلا أن تقرسنا إذا الله سعونا هذا هدي له بلابنا إذا الله سعونا إذا أن تقرسنا إذا نقول دينا هذا أنا بيش أن هاي مدبان إبري سلطان أنا وهاي أنا وهاي عاقل وهاي سياسة ديالو يعني نقول هاي سودوا بتر دواد مهسن محمد آدم درور تلفزيون عالمي الصومالي شانل أرجيسا gudoomiyaha la dagaalanka qaadka bukur cawaare waxa subaxdii hore ee saaka lagu soo dhaweeyay degmada Carmo halkaasii oo dadweyne badani ay kaga hortageen kontroolka koonfureed ee magaalada Carmo Abukar Cawaale waxa uu dadweynaha reer Carmo kala hadlay meel fagaara waxana si weyn looga la hadlay arrimaha qaadka halkaasii waxa ku soo dhaweeyay Abukar Cawaale maamulka degmada culimaa uudiin odayaal dhaqameed iyo dadweyne kale oo u badan arday qaybaha kala duwan ee waxbarashada ku jira Abukar Cawaale waxa uu halkaas ka jeediyay khudbad dheer oo uu kaga hadlayo dhibaatooyinka qaadka uu leeyahay iyo sida uu ugu faraxsan yahay qaabka diiran ee dhirigelinta xambaarsan ee reer Carmo soo dhaweeyeen ninka qaadka cuna gowsiisa iyo jeebkiisa buu uga qayb qaataa in diinta masiixigu fido hadiiba lacagtiisi lacagtii asaga laga qaaday in kamida hadiiba bible lagu daabacayo ama armaha ato ama qardhaha ato waxa laga yaabaa habeenkii xalay ahaa in reer Soomaaliya ku dumay qaad awgiis waxa laga yaabaa gabar qiimo badan oo qaali ah oo edeb iyo akhlaaq la soo baray oo gabdhahaas reer Carmoodu inay maanta taagan tahay tolkay uu ninkaas warqadeeda iga qaada masruufna kuma haysto ninnimana kuma haysto arrunna iguma biilo reerkaas inuu saa ku dumo gudoomiyaha degmada Carmo Maxamed Cali Shire ayaa isna khudbad taariikhi ah halkaas ka jeediyay oo amaanay Abukar Cawaale iyo waxqabadkiisa qaadka waxaan maanta ku soo dhaweeyneynaa degmadeena iyo magaaladeenaan halgamaha ninka qaran Abukar waanu ku soo dhaweeyneynaa sidii hore lagu soo dhaweeyay magaalooyinkii hore iyo degmooyinkii hore waxaan leenahay hambaliyo barnaamijkan aad u socotid ma aha mid kaliya aad ku filan tahay waa mid bulshada Soomaaliyeed la rabo inay kaala qayb qaataan waana kaala qayb qaadanaynaa waxa halkaasii lagu soo bandhigay qaad lagu gubay oo la muujiyay sida looga caraysan yahay waxana intii munaasabadu socotay halkaasii kaga dhawaaqay dhowr dhalinyaro ah inay iska joojiyeen iibinta iyo cunitaanka qaadka haweenku waxay ahaayeen kuwa door muhiim ah ka qaatay munaasabadii maanta ka dhacday Carmo wuxuu qaadid ka soo dhufay qaarad kale qasdiga wuxuu geliya waddankiisa qaaliga qasdiga wuxuu geliya waddankiisa qaaliga inuu qorsheeyayo qiimayo wixii qaldamay inuu qorsheeyayo qiimayo wixii qaldamay arinta lagu qamaamayo naga qabta arinta lagu qamaamayo naga qabta dalkiisa qaramayo qabqabla ka joojiya dalkiisa qaramayo qabqabla ka joojiya ilaani qayiraya maskaxdiisu waa qaldan intaasi kadib qaadiid iyo waftida uu hoggaaminayay waxay u gudbeen magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland halkaas oo kontroolka laga galo magaalada ay ku soo dhaweeyeen maamulka jaamacadda Bariga Afrika maamulka muassasada Minal Haj maamulka rugta ganacsiga ee Puntland xubno ka socda saxaafada xubno ka socda shirkadda Golis xubno ka socda qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boosaaso waxaana khudbadii halkaasii laga jeediyay oo maamulka jaamacadda Bariga Afrika ku sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin inay soo dhaweeyaan Abukar Cawaale oo ay ku soo dhaweeyaan gobolka Bari gaar ahaan Boosaaso
waxaan kugu soo dhaweeyaynaa guud ahaan sida horeba lagu soo dhaweeyay gobolada Puntland oo aad soo booqatay oo safar ku timid waxaan kugu soo dhaweeyaynaa gaar ahaan gobolka Bari ee ka si gaar ahaan magaalada ganacsiga caasimadda ganacsiga Puntland magaalada Boosaaso waan hadda joognaa afafkeedi xoreeto waa ku soo dhawaan ku leenahay gudoomiye ku xigeenka rugta ganacsiga Puntland Maxamed Cabdi Waaberi oo isna ka mid ahaa mas'uuliyiintii ku soo dhaweeyay cawaale Boosaaso waxa uu sheegay inay si weyn u taageersan yihiin ololaha ballaaran ee uu wado Abukar Qadiid waxaan leenahay ku soo dhawow waxa daawadoodii sida dad bahal cunaayo waraabe dhidar kan xoolaha xireebin oo kale baa ku jira intaas oo kun oo doorar buu qaataa maalin walba inuu ma soo noola keen waxaan sunahay $1 waxa taa ma aragtay inoo ma soo celiyo Abukar Cawaale Qadiid oo isaguna la hadlay dadkii ku soo dhaweeyay Boosaaso waxa uu si weyn u amaanay oo uga mahad celiyay dadweynaha reer Boosaaso soo dhaweynta qiimaha leh ee loo sameeyay waxana uu ku tilmaamay mid ku dhiirigelinaysa inuu hore u sii socdo aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin kalmad badan oo la dhahaa ma arag ma harin qoraxda aanu taagannahay waqtiga aanu taagannahay inta aad ku timaadeen ehelu sharafkii labeentii bulshada sidaad u dhahdeen gidigin waa idiin mahadcelinayaa waxaan u mahadcelinayaa jaamacadda Bariga Afrika rugta ganacsiga mahadsanidda kale manhaj marka khayr Allah idin siiyaan leeyahay inta uu joogo Boosaasana oo uu maanta soo gaaray waxaa lagu wadaa inuu booqdo xarumaha waxbarashada ee Boosaaso iyo weliba goobaha dadka lagala hadlo jaamacadda Birani Somali Channel Boosaaso 18 ka mid ah shaqaalaha gurmadka degdega gaar ahaan kuwa dabdamiska ee gobolka Banaadir ayaa maanta tababar waxa uga furmay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi iyadoo markaasi la tababarkaasi sare loogu qaadayay xirfadooda warbixintaasi waxa inoo haya wariyaheena Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaye tababarkan waa mid ay ka faa'iideysanayaan ilaa 18 ka mid ah shaqaalaha gurmadka degdega gaar ahaan kuwa dabdamiska ee gobolka Banaadir kaasoo ay bixinaysa hay'adda u soo bixisa tababarada la xiriira ka hortaga dababka ka kaca erborada iyo diyaaradaha ayaa waxa uu ka furmay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi tababarkan ayaa lagu wadaa inuu socon doono muddo 4 isbuuc ah ayna si wanaagsan uga faa'iideysan doonaan shaqaalaha ka kooban 18 xubnood magacaygu waa Faarax Karar Maxamuud anagu ah 18 ayaa kasoo ka citinay shalay magaalada Muqdisho waxaanahay Muqdisho Firefighters waxaan ugu tashanayaa 3 milyan oo ku nool magaalada Muqdisho hadda waxaan halkaan u nimid waa advanced firefighting training oo ah mid key ka casirsan oo ka hormarsan oo aan ku baranayno qaabka markii diyaarada uu dabku ka dhaco qaabka loola tacaalo iyo sida loo kontroolo dabka iyo meelaha loogu talagalay in maaritaa lagu kaydiyo tanks oo ku jira shidaalka for example wadankeena muddo badan dab badan ka dhacay dabkii u dambeeyay oo Black Sea ka dhacay wuxuu kusgiray in oo meel shidaal lagu gadayo iyo shaah la isku agado waxaan ka mid ahay shaqaalaha gurmadka degdega gobolka Banaadir gaar ahaan qaybta dabdamiska ee ambalaaska waxaan shalay safar ku soo gaarnay magaalada Nairobi gaar ahaan garoonka Jomo Kenyatta waxaan halkan u nimaanay in aan ku qaadano tababar xagga dabdamiska diyaaradaha ku saabsan sanadkii hore halkan nimaanay waxaan ku qaadanay tababar xagga diyaarada ah oo koorsada bilowgeedii sanadkan waxa ugu soo qaadanay koorsada qayb advanced ah oo aan ugu sii dib ugu sii baraneyno marka muddo 22 sano hay'ad noocaan oo kala wadanka kama jirin marka markii ugu horeysay waaye la abuuro muddo burburka ka bacdi maamulka gobolka Banaadir ayaa ku guuleystay arintaa kolayna markaasna waxaan barnay halkan nimid hal sano ka hor sida dabka looga hortago haddana waan soo noqonay koorso oo advanced ama hor ujeed ah oo soo laabanay kaasoo ii sheeg ahamigeen yahay ii sheeg inaan elaborada magaalada Muqdisho aan ka howlgalno madaxa tababarada gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in tababarkan uu muhiim u yahay bulshada Soomaaliyeed faraxsanahay in magaalada Nairobi inaan u nimid training-kan ama tababarkan loo sameynayay dhalinyarada qaybta gurmadka degdega ah aniga waxaan u qabilsanahay gobolka Banaadir qaybta tababarada
waaxda tababarada oo ah waax cusub waxa lagu aasaasay hal ku dhig ah dalkaaga dhiso dadkaaga dhiso marka qofka Soomaaliga ah in marka hore la dhiso laan dadka waxa dalka waxa burburiyay dadkii marka dadka aqligooda in dib loo dhiso oo in dalkooda dhistaan lagu tababaro la wacyi geliyo marka all departments ee dawladda hoose iyo gobolka Banaadir uu ka kooban yahay ay tababarada loo sameeyaa sidoo kale gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Iman Nuur Ikar ayaa sharaxaad kooban ka bixiyay waxa uu ku saabsan yahay tababarkani dhalinyarada sanadii bar ka hor ayay waxay ku qaateen tababar halkan anagoo markaas dhiseyna waaxda gurmadka degdeg ah gaar ahaan qaybta ee dabdamiska tababarkaas wuxuu ahaa bilow وكان وكي مت كسر أو advanced training أو تل جلين مت كهر مرسن كهرت مركور لبعتنا يا هاين لبع يا نجا مغنا هذا أو ظروف كلا أما استجتري لكن طبعا إسديت أو إسهيسته أو مجال هذا موجود شو كشقة أو دب بدن دمي قرمة أو فر بدن إن جيستي أي تعبر مدة أفر أسبوع سعنا وفرديه ما أنت دو إلى رمانت ونوبل هذا شلون أوفيشال فرني تعبرك ما أنتو بلاده برك هيدا أنسوا أو أمي سومنا إن جانسيس United Nations Support Office of AMISOM قال هذا سيا توبرك يهرن جانسي كان لبعض نيجا يا جانسي هذا أن مرحلة أن تاجناها وحاكم السداء إذن كبا أكبر هيسان ميديا يو إن أمد مجال الجوكتو إن هر إيجارسيسين إن توبر بحيان مثلا إن مجال الجهر يا وح قبلك وقديقي هل gaari oo dabdamisa isla markii dadkii ka shaqeyn lahaana waa loo tababar oo waxa tababaray dhalinyaradan hadda inta tababarka ay dheeraad ku qaadanay sidoo kale waxay tababar u fidiyeen in waaxda dabdamiska ee booliska oo bilow ah iyada laftirkeeda marka meeshii ay marayeen marka maanta maan markii ugu horeysay tababar sare loogu qaadayo xirfada qaar ka mid ah shaqaalaha gurmadka degdeg ah gaar ahaan kuwa dabdamiska ee gobolka Banaadir Axmed Isaaq Cabdi أحمد لقاي تلفزيون كسومالي شانل مقالة نيروبي مامل كجول كأودل أو وهلي دوقة دقمة بورا ما أيام ما تصابن لجاي سولر كو شقين دونا عد عدا وربحين تاسوا حا مقالة بورا ما ينقص صدر توريهنا سعد جامع قليل ليه maamulka dawladda hoose ee degmada Boorama iyo maamulka gobolka Awdal ayaa maanta si wada jir ah waxa uga hadlaan isla maraantaas inay kormeer ugu soo sameeyeen qaar ka mid ah wadooyinka cusub ee laamiga ee ka yagleelan magaalada Boorama hadaba waxa ay maamulka dawladda hoose ee Boorama ay maanta ka hadleen mashruuc lagu sameynayo casriyeynta wadooyinka kaasi oo laga hirgelinayo wadooyinka ruucani ayaa mid lagu xirayo solarka laga dhalinayo tamarta cadceed ayaa waxa laga hirgelinayaa wadooyinka cusub ee ku yaala magaalada Boorama munaasabadan lagu tijaabinayo soolarada cadceedda tamarta ka dhalinaya ee lagu xiranayo wadooyinka ayaa waxa warantii ka hadlay maayirka magaalada Boorama Saleeban Xasan Xadi wuxuuna bulshada ka codsaday in la ilaaliyo soolarkani isla mar ahaantaasina ay dadweynuhu leeyihiin lana dhowrto maadaama ay yihiin kuwa jabi kara kaliya doonaya inaad ku dadaaro waxa ka mid ah waxqabadkii dawladda hoose ay ugu tala gashay inay bilicda magaalada iyo horumarkeeda ka qayb qaadato maadaama aan ka tahay laamigina aanu dhisnay ay wal halka marka martan habay kood ku fijirteen imika si dhuuban baad ku martaan oo ciidamo aad kuma qabto waa jajab waa yar yahay oo raadul yar u yidhiin een in yar baad ka qarsoonada quruxdu iyo idna laydkii baanu keenay waa si daawadu teedigo kabiin uu baarashaysay laakiin midu maad ku dardaaraya waxaas waa qururad waa qurux la idin keenay idinka ayaa leh inaad ilaashataan wax kale iska daaya haduu gaari in yar danqaro inaan hal gaari haduu danqaro min Xuseen Cigay waa xogayaa linta dawladda hoose ee degmada Boorama isagoo ka hadlaya soddonkan soolarka ee lagu hirgelinayo wadooyinka ku yaala magaalada Boorama isla mar ahaantaasina kuwa si tijaab ah loo eegayo ayaa waxa uu sheegay waa 6 watt weeyaan dab badan buu keenayaa iftiin badan uu sameeyay dhagaxna 250 qurahaanti oo xaqabad qurux badan oo wax lagu faanaa ilaahayna hay nooga dhigo kii ugu horeeyay inay nooga dhigo yaanu nooga dhigo shirku dambe
gabagabadii waxaa halkaas ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Saleeban Cali Ramaax wuxuuna sheegay isla mar ahaantaasina uu dadweynaha sidoo kale ka codsaday in la dhowrto 30 kan solar ka lagu tijaabinayo wadooyinka laamiga ee ku yaala magaalada Boorama sidoo kale waxa uu barasaabku hoosta ka xariiqay inuu la kulmay haroomar baaxad leh oo ka socda degmada Boorama isla mar ahaantaasina uu soo dhaweeyay wax aad iyo aad runtii loogu farxo xidhan waata oo 30 xabadood oo wadada la dhigayo runtii waa muqaal weyn oo iyo karaamo dadka u soo kordhay runtii waxaan waa tijaabo xaafad walba iyo layn walba waa la horumarin 8 kilomitir oo kala imika magaalada qorsheysan oo lagu daraya oo sanadkan inuu inoo dhammaata kan saan aan ilaashanno si kastaba haatee mashruucani soolarka ee lagu xidhayo wadooyinka ayaa wax uu qayb ka qaadan doonaa dhinaca amniga iyo nabadgelyada guud ahaan bayadoo gobolka Awdal u yahay meelaha ugu nabadgelyo wanaagsan gobolada Soomaaliland haddana waxa uu soolarkani iftiiminaya wadooyinku qayb ka qaadan doonaa dhinaca ammaanka Sucaad Jaamac Qalile TV-ga caalamiga Soomaali Channel magaalada Boorama dowladda Kenya ayaa maanta ku dhawaaqday imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka Kenya ee sanadkii la soo dhaafay iyadoo markaasina dugsiga Ansaaru Sunna uu ka mid ahaa dugsiyada kaalmaha koobaad ka galay imtixaanaadka dalkani Kenya ardaydii iyo waalidiintii imtixaankii form 4-ka ee baasay iskuulada macnaha dalada Ansaaru Sunna Trust ardayda imtixaanka u fadhiistay iskuulka Don Bosco iyo Shorimoyo iyo meel kale waxay ahaayeen 160 arday aad u baaseen kaalmaha hore ardayda haysta ilaa 20 arday ku dhawaad ba A keenay kuwa kalena B iyo C u dhexeeyeen wax ka hooseeyay maysan jirin aad baan ku faraxsannahay waxaana rajaynaynaa dadaalka badan ay waalidiinta iskuulka wadaan iyo ardaydeena hore u sii wadaan sanadka dambena saasoo kale ayaan u rajaynaynaa iskuulku waa iskuulada ay Soomaalidu leedahay iskuulada ka midka ah oo aadka ugu baasay imtixaanka hadda ugu dambeeyay oo macnaha maxaa maanta la sheegay makaalmaha aadka u keenay Don Bosco wali waxa ku galay 3 arday ilaa 17 arday A bay haysteen inta kalena B bay keenay waxa ku tusinaysa shaqo xoog badan la inay qabteen ardayda iyo waalidka iyo macallimiinta aad u dadaalan kulna waa mahad celin hadaan lahay maamulka Ansaaru Sunna maamulayaasha ugu sareeyaan ama santi gabadhu u sareysay waxay keentay A bilayn waxaa ku xigay oo keenay 15 gabdhood oo keenay kana A minus waxaa ku xigay oo keenay B plus 11 arday gabadh arday ka keentay B plus meesha ay ka keeneen 9 arday B plus hal ardayna uu keenay B minus alxamdulillaah ilaahay baa mahad iska leh mahadas subxaana wa taala waxay ku imaad baa shukrillaah subxaana wa taala dadaalkaas wuxuu ku imaaday dadaal aan sameeynay farxadan maanta ka dhacday Don Bosco Secondary School marka aniga aad baan u sii faraxsanahay maadaama gabadheediiba ay iskuulka number 1 gashay oo Eblen ay keentay waxaan leeyahay waa mahadsantahay talabaad dhammaan dadka horta Soomaali weyn kulligood waa u mahadcelinaynaa intay maartay ciyaalkooda halkan keenan talabaad waxaan u mahadcelinaynaa dowladda Kenya maaragtay calanka wanaagsan ee maaragtay waan ku badbaadnay 24 sano oo halkan aan joognay Kenya la sayidina Muhammadin wa ali wa sahbihi ajma'in wa ba'd maanta aad iyo aad u faraxsannahay haddaan nahay dalada Ansaaru Sunna Trust ardaydii imtixaanka u sameysay sanadka 2014 ardayda maasha Allah ilaa 20 ee ayaa jirta oo dugsi ama iskoolay Soomaalida ama muslimiin oo aad ugu yar ay jiraan oo helay arday intaas hesha alxamdulillaah marka aad ayaan u faraxsannahay ilaahay u mahadcelinayna marka labaad waxaan u mahadcelinayna managementigeyga oo ugu horeeyo Sheekh Cabdirizaaq iyo manajerka Shorimoyo Maal Cabdicaziz barakallahu fiih lamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa ad-din wa salatu wa salam ala ashraf al-anbiya wal mursalin amma ba'd runtii aad ayaan u faraxsannahay shucuurteeda lama soo koobi karo muddo dheer aan soo jihaadnay kadib muxuu ahaa guul baad ilaahay nagu manaystay Allah ayaa ku mahadsan had iyo jeer insha allahu tacaala xataa hadalka way dhibaya farxad darteed waxaan aad ugu faraxsanahay maamulka Ansaaru Sunna Trust sida weyn loo guuleystay Shorimoyo Don Bosco kaalinta u soo hoyatay aad ayaan ugu faraxsanahay ardayda ha ahaato waalidiin ha ahaato kulli hadaan dhannahay maamulkii oo dhan macallimiinta oo dhan aad ayaan u faraxsanahay aad baan u faraxsanahay aad runtii dhowr
مقعد عايشة محمد فارح ميرا وحاهد امتحان كي أقدم بي كي سي سيغا أبلين كالا إلا أقوم هاد علينا أورتا كوانزا then followed by my parents لا هو إذا أبي جنة قليو أو يقصوا دلالين أو يقصوا تعبيلين so I'm thanking them sadly وحاثان قرينا عبد الرزاق جير sorry عبد الرزاق عبد الله آذن إن هذا وارس مقع أسعان كلوية قانو محالا he really supported me he encouraged me he motivated me to succeed in this life especially in the secondary life inshallah وصمان نقوم ومحاكم حد علينا يا عبد الرزاق إسو support قري إنت أنا ودن هادنا محاكم حد علينا مامولك مامولك أنصار الأنصار تراست وأنا كنت تراست قري إنا وحفي عن هيلكرنا محل وي وقت سو هاد هبيني مالنا وح أخرين جنة محل ده أنا I'm encouraging all of you people especially the students the candidates right now from Foske in other island don't waste your time ماير كدقمدا بربرا عبد الشكور محمود حسن يقدوميها قبل كساحل أي سوى ذجرا وحي شهادوين وقدونسيين بقل أرضي أو دمي ستا وحبرشادة دادك ووين كواسو كسو قلن جبيي دوكسيق وحبرشادة أورو كدالي رادا يا سويكا وربحين تاسوحا ينوصو دري وريهن محمد عبد الله صوفا ديستي gudoomiyasha degmada berbera iyo gobolka saaxil ayaa maanta ka qayb galay munaasabad arday lagu gudoonsiinayay shahaadooyin ay ku mutaysteen barashada waxbarashada dadka waaweyn ama waxbarashada dadban ardaydan oo ahaa haween hooyooyina oo waaweyn ayaa waxa ay wax ka barteen dugsiga ay gacanta ku hayaan ururka dhalinyarada ee soyka waxana ka qayb galay marti sharaf ah oo u tiro badan oo isugu jira culimo xildhibaano madax dhaqameed iyo dad kale oo aad u tiro badan ورى وحفافين كبيعي أرضيدا قني تبيني سيوح يابها إبرتين أقاسمها أورك قبل يرد الصيكة أحمد هذا كأورهان أورك قبل يرد هاي ليرد الصيكة وحو قبتا هولا بدن أرماء بلشدة هاوشان المان تيسكو نمي أو دارنا لبا أرموت أما لبا وچيدالة وچيدالة كوادو إن لابا المريو ardaydi muddo badan u soo dhabaradeeyay in aan wixii ay heshay midhihii ay maanta ay muddo badan ama sanadka ku eekay in ay helaan oo aadaran 23 waa in dumar oo awle dumarka waaweyn waxbarashadaan gacanta ku hayna waxa weeyaan oo waxbarashada non formal ka loo yaqaan ama waxbarashada dadban taas oo maanta labaal marin doona 23 xubnood oo ka qalin jabiyay sanad ay soo barinayeen waxbarashadoodii waxa kala ku lamaanan in 23 ka iyo 13 kala lagu daro 4 ka xubnood lagu daro la siin doono waxbarashada xirfadaha way ka yihiin cunna karinta iyo kombiyuutarka oo nagu darnay maadaama aan hayno 150 dumar ah oo laba santar oo ka tirsan حافظ أبو عشيق لبدا سنتار وحا كتيرا لبا بقول يكون تبايسكو يين لبدا حرومات ما داما داد انتا لغان هاينو وحا ينغل نوغطي انا لسي دينين سلامار كانا وحا برشدو دي لكورنيو وحا اندو سينا هلكا مقام بحاد نقو مركا بو ريسا اور كسايكا اور سوا غاسمي حفلة وحا برشدو يو harumarinta gobolka ay ka qayb qaadanaysa waxbarashadu sidaasi daradeed aad baan u soo dhaweynaynaa kuwa cusub iyo xirfadihii hore soo maranay xirfadaha dambeba waa xirfad wanaagsan oo qalajibinta akhriska soo maahayn horta wax kastoo la bartaa waxa ay tarayaan waxyaabaha ugu wanaagsan weeye waxyaabaha nimanka cunta karista iyo waa wax rag weynka barto waxaan u rajaynaynaa inaa ragala bartaan waxa barteen assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ilaahay subxaanahu wa tacaala markii ugu horeysay adduunka uu abuurayay shaygii ugu horeeyay uu ilaahay abuuray wuxuu ahaa looxa waxaa ku xigay qalinka markaa qalinkuna wuxuu qoray markay ilaahay qor buu yidhi
مقاديرتو أولر وانا ينكوهرين مقاديرتو يدع كوهري زي أبو ريتان كسموين كيالوكا ووي كوهرين إلهي سبحانه وتعالى مركز مقاديرتو وحو البقف كبوحو لكو الميالكا وقري مركا الشيقي كوهري أما النبي كوهري وحقرانا النبي إهديس أيوها خطك قرى مركا النبي نوال بري صلى الله عليه وسلم وأمي النبي وها إسقى وحبي وحبنا ما آخر يشرين وحبنا ما قر يشرين لكن النبي عليه الصلاة والسلام تعصوا وأمان لكن إنك أمان وما هاوحي عن النبي هين النبي إسقى وحنا آخر يشرين وحنا قر يشرين أي قرآن كن إلى كسرت شيء ويرين اقرأ باسم ربك الذي خلق دميا قلها دقيقة كنت مدة بربر عبد شكور محمود حسن عدن أو أوين كشغادين كبلو قدونسين يي كل رجل يي إنه وحبرش هذا هالقاسي كسي عم بقى هذان يسوي أورك بن يرد هالسوي كنا كو أماني هوشة بلارن إيه أيوه يا عم بشد الربر برا أورك اللي هذا سوي كا يا رنتي أنا أدو رجل الناس كرتاعنا عدنا هنا إيه وحبرش هذا أيوه كرتاعنا ده كده ما ده صدق وأبوه كمان ولا وحبرش كله أنا أقول لك أنا بشدة أقول لك واحد أنا كتبتها. سمعنا حتى هذول وشجعنا وعلى الشعر هذول وشجعنا وعلى الشجع. أرجع وشوف أمارة ناس وكا. وحبرشة تطبع أمريكا بالمية. أرجع وهم بالعينة. حرف لها يشجع أمريكا كمان يعني تجمد وتبقى. كمية أرجع وهم بالعينة. تقول لنا هذا البراء يدل خير هذا البراء كيف بنا حلنا هاي إن كيف ذا اللي جتار تشارلز كا أنا واحد أدوم إلى عقل يعني دوني يعني تري إن أرشا دي مصطفى كا قال ودي سلام محمد عبد الله يسافر يستس مع الشنال مجال هذا البراء وقدم بينا كلن ديما لقو تاجر يي أول الله على دجال إنك قات كأي لقو قبتي مجال هذا خرو وربحين تاسيو حا مجال هذا خرو إنه قصد ريوري هنا داود محمد حسن كلن علميات كان ديني جاه لجو قبتي مسجد كعمر بن الخطاب مجال هذا خرو أيه وح الله جاه الله يباتوين كقات كوكوها يا مجال هذا خرو يجودهن سوماليا كلن كان أي كلمة دوكو سابسن قات كي يباتوين كسك جديين قار كم إذا علم هذا قبل ككركار يقدوميها للدجال لك قات كعبوك رجامع وعلق جديد أيه وح أجوه الرين محاضر لنا عبد الطوان سك جديين شيخ علي محمد علي أه قدوميها جامعة برجة أفريقيا قرر دين تلباتو أكين يا قاتو وهذا هذا لما أنت إذا ويدي وواحد مركته ومركاتكته قاتكو إنه ذكر إله قف كف وين هيو صلاة إنه كف وين هيو لن كاسو لن كي ديني جها إلى هنا وأوشيعي وران كنا وأوكعدي سبحانه وتعالى لن كي مالك لن كي نفط أو إلهي سبحانه وتعالى وحياله ودينته أسود بجي كم إذا إن نفط إلى لسه نفط وهو البردي بينه إلى هو الرب وحرب مين سكدي دنا هي قاتك نفط دليله قاتك بيرك دري هي قاتك دري هي إن محاكوا هذا هي ديفشيت كي دري هي كادي هاي سو دري هي حبين كترك دري هي والنه دري هي بيرك نوابه ما لها وضتك وأنت عم قلي سام بيرك دنتي والنه با استاجي دنكي عقلقة دنكي عقلقة قفك عقلقة وكخاضية دينتين مركع علماء ذو واحد اسكوها فقصيهين ان كلانكي اي كوية شير علماء العالم الإسلامي مقالة المدينة المنورة واحد اسكوها فقين بالإجماع إنو قاتكو حرايا بالإجماع واحد اسكوها فقين إنو قاتكو حرايا أبوكر عوالي قاديد أو خطبت لير وكو سابسان قادك هالكا كجيدي إيا شاقي إن قادك أو لباتوين بدن كوها يبل شادة سوماليات إن ننك سومالي قال الله شاقو إن ننك عاو قردتشو وقادو هدي او قادك عنو هدي او قادك عنو قوسيسا بوحو كفذيا دين تمسيحي شاب كيسا أي وحو كفذيا دين تمسيحي معنى هذا وحوي هدي اللي يري كيف كم إذا هالعقد قات هو حقا كنيسة داس على السيا وكنيسة على القدس وكتاب أفسومال كقرآن مسيحية بالغضة على ويل كقات كعنا قرنت شو واحد لابو كتاب كذا واحد كقرأ
قيب بعد كقاعدته بعد كاسمارك ممكن كع ومدة بابي وده قال عن هذا هل تصل إلى كسيو ميزانية الصومالي بنت اللامبا وحاسد حلاب كبدا انتقاد لوقات الدنيا دي ولا قلت لك انت اللي سكسو الدولو بس خمس سنجري هذا قرر هذا الشيء وعلى الكوتا جاي هاي بالمجموع يستاء بيكوس مسكح هذا نوال لقاه يستاء وادمر قانسنت هاي مالك هاي نعدي قال له أردي يسوع والبدالي إن ضلش شيء ودرت مالكي يمسك حليب وطبط وفي عن وقميس استعماله أنا غوشان غضا إن أنت مليون دولار درنا لباترة أنت على أقمرك سواش يسوي دين تلم حايد محاين وقبان كرنا أحروا فرين تدد سيوضا علومات إني سيوضا لليرد إني سيوضا وضياش إني سيوضا محاضرين قالوا وصوقات قبل يلا قتري قبله أبران بران وحول بق معقول أه الرصاص الله يو بالكاس البرد والدجال لو قتل قلي ويل كيركا وهذا قتل الله هاي والكل كلني دولة ذا قرش قصة ما يستي إنه ويل كاس كستمر النقطة يجا مد أشقي وأديجا شن دولار هليا تمن دولار هليا مالك مجيء شيخ محمود علي الجوني واسنا هلك محاضرة لركز وجدي يا كل راضي لباتوين كقاد كوكوها يديكان كا وحنا سدوا كل الدعاء يوم ما هاد علم بلارن وجدي أبو كرع والي أو ملف وجيمي سدي ولا وذاقي لها الله وكل دجال ما يقاد كبل شدا كل دقن مجال ذا قرر سدي بينو جبع كرامرك لباتطلع إن هاي سته واد مغليسان يعني واحد الربع إن إنه ولكن عوا خد بضان هلك إنه آخري iyo tusaalahan iyo lecture-kan inoo akhriyay inaan ka faa'iideysano wuxuu ina yiri oo mathal inoo gu soo qaaday wiilka qardho jooga oo majinta chaadka iibsada ha ogaado wuxuu ka qayb qaatay bible-ka fidintiisa war kelmadaas ma kelmad fudud ba adigoo is ogeyn adigoo aan qorshe aanay kuugu jirin inaad ka qayb qaadato inaad diinta diinta kristanka inaad wax ka fidiiso soo dhibaato weyn ma muddadii uu ku sugnaa Abu Kurac wale magaalada Qardho waxa uu kulamo la qaatay masuuliyiinta gobolka Karkar masuuliyiinta degmada Qardho odayaasha baahda waxbarashada culimada qaar ka mid ah ganacsatada qaadka iyo dhamaan qaybaha kala duwan ee bulshada intii uu magaalada Qardho joogayna waxa fikirkiisa saameyn weyn uu ku yeeshay qaar ka mid ah dadka cunaa qaadka iyo kuwa ka ganacsada ayadoo qaar ka mid ah ayba iska joojiyeen iibinta iyo cunista qaadka Daawud Maxamed Xasan Daawud Giiru تلفزيون عالمي الصومالي قناة مجال هذا قرده. داود يالور وحي عالم كي نجسوا قارئ واتكلا سعوتين تي في الصومالي قناة حرونتي اسم مجال هذا النيروبي وأني لا سعوتينا يي أنا جو انتصار سال حسينا وأنا جي أنت أنا جي الدمام بهذا ورك إجلا قيب قاعدة طب وحن إذا كجت جينا سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.